safarka madaxweynaha oo maalmo qaadan doona wuxuu ku mari doonaa Puntland iyo Galmudug, wuxuuna la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aad ugu faraxsannahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waqti badan u heli doono inuu bulshadiisa la hadlo, inuu qaybaha kala duwan ee bulshada la fariisto, in odayaasha dhaqameedyada, culimmada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, cid walba oo ku sugan Galmudug iyo Puntland inuu la fariisan doono si loogu kuurgalo xaaladaha deegaanada ka jira. Safarka nabad iyo nolol wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah oo bulshada meelaha fogfog joogta aanu ku gaarayno waqti fiicanna aan la qaadanayna si aan xaaladahooda nololeed u ogaano. Aad baad mahadsantihiin.